السلام عليكم شرياشة دي سؤال بقى عاوز جلستين اني ويديو انا دي جوابتي ما جعلان لا جيكن يعني جيكن محي طيبة وحيانين كان كوكا صلي انا رشي دي قصة بيرتك من نغطي قولي واحد تاك ميت ساعبك ودع دع تازا وحي جيد وراء اوبت كيجي قال عشي يقصو ايبي يخ قبل دي باكم مقاني fuul iyo waxaan sugeeyay wadi iyo aadar koogi sample-kii wixii baad doonay waa ciyaar yar oo deekeke marka saalato jacala fresh ba ka daadanay waa afriile safad ciyaar aan dhaxteeg wada buush buush haa adero nabad is no way instead to know la on gray ma akhlo kuma leeyam murdlaa ayo adan maxaa doonaysiin is the chicken chicken umbiga chicken to wa maxay ya ilaahi umadi sayqana baal waxa ay la socdo aakhira shaara oo dhinaca isla chicken ada calaam ba ku jirin ba waxay doonayaan tii xuquuq war xuquuq ma hayo muhammad leeyihiin ciyaalkan law ciyaal xasarad naga tag socda carara maalihi oo dhasooda mara una ma haysi ila ninkan khalad ku sameeyay intu meeshii tagu mugo la xaqiiq ma haysi ila tabash kish qenis sagal kun oo cuntay ibya xaqiiq ma jirto uno madna walaasa adana meeshii kan uno xaqiiq ma haysi mukara ila waa xaqiiq aan loo dirin ba chicken wa chicken naagid ba jirta wa tii oo abu tusbax chicken waa yadii hagoogan digaagad iyo caadiya day masakiinta leen digaagad weyn oo sharaf loon baan u keen ciyaalkii ahay de no na kuweni na na meel hadu socnaal ma cuntina waxa ya ilaahay qano la firjil ba ku aasi cun no ba maydali maydali wa maxay ka dhigantaa aniga kii kala isku tagin waraa maydali maxay ka dhigantaa macal booliis u yar ba mi wa papa ba ka dhigantaa waxba na qabsaday hey ha adara cuni chicken nugget nugget nagida sanka lagu dalooli nugget maxay anagi afariir waxaan isku yar qiyaasoom aqal kan dhex socdo waa 12 maqsin waa dhaqtar maqsiga markaad kaliifka u kacdid kaad ku jirta ma garanays SMS wayna qort soo dareera wax isku fala maqsiga ku jiray kaalay geeyay ilaayna haddii taqani aqalani caadiga ma aan bartay waa maqsin madbax daarad kaliif kama ka dhex maris waa kaliif laga xishanayo saab oo si dhex maraysa laba la faabokii sindada ki kaadida keenin ba xasuus fogaayo ish alla muu ka dana biya biyo haaye wana sanda fashion naga buuxine ii qayaa la soo noqon oo kaaga baxabo waa kaliif macal waa taalay savon après savon waay ah frileba shampoo après shampoo douche après douche anaga noo keen wax khas douche khalas baldiyum gacanta gali macal muraxareerad wixii la socda isku qaboon ma laga soo bixin ba lagu sheegay waa dunba xagga ka taala ila waa baldigan ka dhuna baldi dhintaa waa musasi saas wax shirshirayaan muraxaraad oo aan u barnaan balgo wax kale ka barta gaal wal xina maal uska gu googoya anaguna cidiyo wala wala dooqan he waxyaanka iga sii yaabi waxa kamida gaasar kabad leg keenana caafada iskalan ba furta taaban taaban maga xumaanayaa ya taaban oy biyo ma la baxay taaban day caafada ka soo gasho ma biyo laga saari ayar oo aagad soo celi waa deeka waxa ka hadlayo kaniicada xagga taala iyo kaniicada xagga taala iskimid meel kaniicada sharaf leh abaaka gargaracis waliba waa kaniicada iyo dejis sidata صار وسو قرعس اسك شي بي كونتري اه يا حلال وكني عو كوز اسك شي بي غوتي تون سان وما عسى حاجه كلام ني شغال وحا ارك بحال الك جون دون كاسي با عاد ايش شنو صام بربروش ورا عفوا معكم كل عفوا بس عفوا معكم واحد كسوق عيسى لو تكت جبتها ولا يلين عفوا حنا كلام لا فندا مالسي لا فندا ila la fonda go mot adan oo kale weyn oo la marsanaya kan cadad ka tacsan
waa shimigii la waxaan la marsanay waa sun lafoondaadad xidhanaysaa muskateer baad dhex fadhiisansa muskateer baad ku dhex sheekeen qoortaa dalbaxdi yiliyil waad soo noqnaysa hey waan sii aan fariiday war waa maxay sanda ay samaynayaan ilaa aqalkan ciyaalkan gabadh baa u ciyaartay yaa annaga noo ciyaar wallaahi waan idil waa noo ciyaar adaa tiraadiin gabadh baa caafada joogta waa saddex hablood mid waa dheriga mid waa dharka midna waa iyaka bes waxay mishaar ku qaasayna iyo kumi maawilis bes inay ciyaalkaa markay kaadi tagaan ay la kaadiso markay seexana ay la seexato markay oyan la oydo de gabadhaa jimca la fasaxay caafadooda say samay heed baa la hadasha way silowdaa inay ubadkii ay sumaysmada allaynatu maa layga soo dardaray ooya kac kaalay tuko ilaa toddobaad dan bay ku jirta suu la dhacay ciyaalkeed maydaali dhulbaxo malkhamadaa lagaala baxsane oo dhibaatoe dee caafadooda markaa tigta gabadha hiriid migiinba la qabsa imikan tuko cashar mudan dhaynati inay ka dhigto xelmaynba marka waqtigaa inoo samaxayn hoosta laga hadlay oo nii joogay akshoodayaasheedii